magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa si weyn looga xusay maalinta xusuusta dadka ku waxyeeloobay shilalka gaadiidka oo wadamada caalamka si weyn maanta kala looga xuso, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasimo waaxidyada wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, guddiyada gaadiidka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada nabadgelyada waddooyinka oo tibaaxay. Wasaaraddu sidoo kale waxa ay samaysay Road Safety Board. Road Safety Boardku waa wasaaradda handi sheegaya oo dhan. Board guud oo hoos iman doona dalad guud ayaa wasaaraddu sida xeerka wadamarisa ku qoran ayaa la waajibinayaa in maadaama loo baahan yahay shirka wax laga qabto boardka in la aasaaso. Boardkaasi waxaa aasaasaya oo dekreto ku soo saaraya madaxweynaha, soo jeedintana waxa ka imanaysaa wasaaradda gaadiidka. Marka laga yimaado shirkadaha badbaadada gaadiidka iyo badqabka uga shaqeyn doona iyo qalabkan xadidada xawaaraha gaadiidka oo imika socda oo aanu ku furnay bishii September shanteedii oo aanu ku furnay saddexda magaalo Hargeysa, Berbera iyo Burco, bahayna xeer baa noo jidinaya xeer 56 oo baarlamaanka ansixiyay 2013 ayaanu ka soo dheeganay inaan xawaaraha aan ku xunno 8 km/h. sida wasaaradda iyo agaasiga ka dhammaantood ay ugu heelan yihiin in la helo natiijo wax ku ool ah annaguna aan ugu garab taaganahay. Dhalinyarada waxaan markaa difrent ku dhiirigelinayaa inaad u diyaar garoodaan mas-uuliyiin ka noqotid naftaada iyo walaalkaa iyo waalidkaagaba. Weli Daawud Cigaal baa ka mid ah, waan anigu dul istaagay maalintii uu shirka ku dhacay, isagoo la socda wasiirkii Samson oo ka dambeeyay maalin rabadaana tahay, isaga iyo saddex kale meydkooda anigaa soo qaaday. Aad iyo aad baan weli waan ka daqadaa iyo dad kaloo fara badan oo qiimo leh. Runtii aan u garab taaganahay shirkad ahaan waa soo dhaweynaynaa, horena waa ugula dagaalami jirnay sidii runtii darawaliintaanu u dhisi lahayn xirfadooda darawalnimo. Gawaarida runtii lagu safrayaana ay gawaari quality leh u noqon lahaayeen. Shirkad ahaan aan usoo jeedinaa wasaaradda, maadaama ay shilalka badan ka sababayaan darawalnimadu, in waxa weeye maxayda wacyigelin badan laga galo. In agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland Cumar Cabdillaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen uga mas-uulka ah ee Road Safety-ga dhinacu ka soo gala inay iskaashadaan, in cisbitaalada waddanka laga sameeyo meel yar rafeertada laga jaro oo qofkii dhaawac ahaa aan lala sugin inta saldhig laga soo jarayo inaan laga sugo, waayo waxaa laga yaabaa inuu dhiig baxo ayaa laga yaabaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, shilalku waa runtii aafo qaran haddaynaa dhammaan qacmaha isqabsan. Shilalka adduunka dhaca dadka ugu badan ee ku dhaca waxa weeye dad ka yar 29 jir. Iska kaashanno inuu booliisku xafiis yar ku yeesho cusbitaalada iyo meelaha referalka ee loo gudbiyo rafeertada, deedna qofkan booliiskii uu yimaadaba qofkii uu dul yimaado oo uu eegu meesha hor dusheeda ugu gooyo rafeertadii isagoo laba qaadin boqof. Aan gawaarida ardayda qaada dugsiyada u qaada aan lahayn markaa dhinaca loogu talagalay aan albaabka ku lahayn ee waddada carruurta ku dejiya, dhammaantood waxa weeye waa mamnuuc iskuulka ay usoo qaadaanna isla iskuulkaa rafsada laga noqon. Gudoomiyaha gobolka Marowde Jaxjaama Xaaji Axmed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Sahal Maxamed Jaamac oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda xuskan ay maalinta caalamka dhan u leedahay. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo aad iyo aad u dadaalaya oo habeen iyo maalin heegan ugu jira runtii sidii ay u badbaadin lahaayeen bulshadooda, marar badan waxaa ku dhacday in iyaga la jiiraba oo dhibaatooyin loo geysto, runtii waa ay dhacday. Markaa waxaan runtii ku gabagabaynayaa dhalinyaradeennu ha u hoggaansamaan shuruucda dalka. Waxaa muuqataa runtii inaynu mareenno inaynu ka hadalno sidii aynu u yarayn lahayn shilka waxa uu keeno waa meel wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay qof kasto inagayna ka midi inuu ku ciygashan yahay in gaarigani iyo mas-uuliyaddan gaariga qofka qaadaya uu yahay qof hanan kara, inaynu ku baraarugsanno oo kii aan hanan karin loo aragno aynu iska qabanno. Cabdiraxmaan Cabdillaahi, Fantastic, Aerial TV, Hargeysa. adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo ii dahab haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.